Hotel Ambassador ee Koonfurta magaalada Hargeysa waxa maanta si rasmi ah uga furmay Shirwaynihii 8-aad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo kaasoo maalinta bari lagu soo dooran doono gudoomiyaha cusub ee daladaasi hagi doona labada sano ee soo socda waxana furitaanka shirkaasi ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland iyo xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda mas'uuliyiin sarsare oo ka socday xisaabta siyaasadda mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo iyo hargooyin kala duwan oo kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka waxaana ugu horeen halkaasii ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo Siyaad Umar Cali iyo agaasimaha guud ee daladaasi Saciid Maxamed Axmed soo qayb galayaashu inay muhaasabada geed socodkeeda la socdaan in ay runtii tartan wanaagsan oo furfuran ay hirgeliyaan sidoo kalena aynu Sonyo geedigan ay maanta ku socoto si fiican ugu rabno xukuumadda Soomaaliland axsaabta qaranka mas-uuliyiinta kala duwan oo soo dhaweynaya sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday saddexda isbaqaran ee Soomaaliland xubna ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda iyo gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Soomaaliland kuwaasoo dhammaantood u bogaadiyay shirweynaha 8-aad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland soo yeeshay maamulka dhalinyarada Sonyo ee dalada Sonyo uga mahadcelinayaa inay ku maamuseen inaan ka soo qayb galo xafladda waxaan labaadna runtii ugu mahadcelinayaa dadaalkooda ay difference-koodii ku meel mariyeen dhexdada qiimaha badan le ku qabteen ee ugu diyaariyeen inay u gudbaan stage dambe oo ay isku doortaan aad baan nagu hambalyeynayaa aad iyo aad baan nagu hambalyeynayaa waa sharaf iyo runtii horumar ee waxaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiyada iyo xukuumadaba leh ay isku garab taago wixii horumar haddaan nahay xisaabta waxaan aaminsanahay dalada Sonyo in iyagu wax laga banto ay istaaysaa inay iyagu xasbiyada doosiyaan oo ay wax u dhigaan oo ay macallimiin u noqdaan ayay muujiyeen waan isku hambalyeenaya inaan maanta hadana idinkoo mid ah xafladaa insha allah waxaan dhiirigelinayaa diitoran idinkoo mid ah inaa halkan ka bixi doontaa oo wixii doorbidooda qoranaa waxaa kor u qaada meel gaarsiiya laga daawadaa muraayad ah waa dhalinyarada waa laf dhabarta ummadda aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa dhalinyarada Sonyo sida fiican ay hawsha u wadaan waxaan aad u bogaadinayaa Siyaad saaxiibkay oo muddo laba sano ka hor ammaanada halka ka qaaday maantana ammaanadii uu soo celiyay oo ay tiki Sonyo uu meel fiican soo gaarsiiyey oo hadabadkii su-aalkii ka muujiyey dib u soo celiyay waxaa rajaynayaa habeen dambe inaad xilka u dhiibtaan ninka dhalinyarada Sonyo hore u marin kara xasuus iyo xil kaga tegi kara waxaan idinkala dardaarmayaa waynu isdhaagna haddana waynu isku dardaarmaynaa inta xilka aydi dhaafa waxaan isku dardaarmaynaa inaydan cidna ku xulan cidda awyaha inaad ku xulataan ee waxa idinka muuqda dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo oo maanta shirkeedii 8-aad halkan ku qabsanaysa runtii waa muraayadda dhalinyarada Soomaaliland waana mid ka mid ah ururada bulshada rayidka ee Soomaaliland ku uga awoodda badan cabdiraxmaan abdilaahi ismaaciil seelici madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland oo isaguna gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa dalada dhalinyarada soomaaliland soo iyo mas-uuliyiintooda ku bogaadiyay sida xilkasnimada leh ay u soo agaasimeen shirweynihii 8-aad ee daladaasi lagu soo dooranayo gudoomiyaha cusub halkii hay'adaha maartay waxay ku dhigayaan arrin
hadda weli waa SDF ta inay dhahay kun dalacti hay'ad tii weyn ay qabatay dib u dhacay hagaa leeyahay proposalada SDF oo maartay mashruuca diyaariyo marka la yimid bal qaadan face kala waa SDF ta in la soo celin doono lacagti halkii hore loogu talagalay ka badan isan doonin dhayaan u sheegay wixii baahidina ka taana qof oo hay'ad tahayna italka dawladdu yahay in la qabto diyaar bal qaadanka waxay rajaynayaan guul iyo gobolimo iyo hawshaas oo idinku dhibaato badan hadii la ka dhigo idoo gacan ay saysay sax sheegteen waana ku faraxsanahay maanta reconciliation-ka iyo dib u dhis iyo dib u habaynta samaysateen iyo waa socodka ku socotaan aad iyo aad Shirwaynihii sideedaad ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonyo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ayaa la filayay maalinta bari ah lagu doorto gudoomiye cusub ee daladaasi yeelato kaas oo hagi doona labada sano ee soo socda Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa